qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa goor dhow gudaha u galay maqaayad ku dhow dekedda Muqdisho halkaas oo isku qarxiyay sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir maqaayadda oo lagu magacaabo Luulyamani ayaa ka mid ah maqaayadaha ugu caansan ee laga cunteeyo iyadoo xilliga qadada ay aad u camiran tahay waxaana gudaha u galay maqaayadaasi qof walxaha qarxa isku soo xiray qasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dhashay qaraxaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo aanan weli la helin tirada rasmiga ee dadka ku dhintay mid ka mid ah shaqaalaha maqaayadaasi ayaa laga soo xigtay in dhacdada qaraxa ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux oo ka mid ahaa dadka ku suganaa maqaayadda wararka ayaa waxay sheegayaan in qofkan oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyay gudaha maqaayadda xilli lagu guda jiray saacadaha qadada ciidanka ammaanka iyo gawaarida gurmadka degdega ayaa goobta gaaray waxaana halkaasii ka socda samata bixin dadka ku waxyeeloobay dhacdadaas oo qaarkood la geynayo isbitaalada magaalada Muqdisho si loogu daaweeyo ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan balse weerarada noocan oo kale waxaa inta badan sheegta mas-uuliyadooda xoogaga Al-Shabaab